إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. waxaan ku soo jeednay kitaabkii Al-Kaba'ir lil-Xaafid Dhahabi darsigiisii labaad weeye darsigaanuna waxaan ka bilaabaynaa muqadimada mu'allifka. qaala al-mu'allifu raximahullah: bismillah, ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabayaa kitaabka oo aan ku alifaya. allaha arraxmaani, naxariis guud ah, naxariis guud oo caama naxariista. allaha arraxiimi, naxariis gaar ah naxariista. bisinkaas ayuu kitaabka shiqu ku bilowday. arraxmaani raxiim laba macno ayay aimadu u sheegaan ahlu cilmiga, sida ibnu jariir utabari tafsiirka faatixada arraxmaani raxiimi markuu fasirayay uu ku sheegay labadaas macno, kana soo guuriyey aimadii salafka ka horreeyey ee saxaabadii iyo taabiciyaalkii. arraxmaan in lagu fasiro allaha naxariista caamka ahee guud naxariista ee mucamimo raxmaanka ah ee raxmadiisa ku camimo kala gaarsiiya makhluuqa dhammaantood, muslim iyo gaal iyo kayrkoodba, ilaa naxariista abuurista, risaaqada, caafimaadka, necawda, roobka iyo kayrkeed oo aanan haddaan tirino koobi karin. waxa weyn way wada haystaan raxmaan sidaas weeye. raxiimna waxa weeyaan allaha naxariista khaaska naxariista oo mu'miniinta ku qasisa. raxmada khaaska oo mu'miniintu ay haystaan fi dunyaa waxa weeyaan waa hidaayada ilaahay uu ku hanuuniyey iimaanka iyo dariiqa xaqa ah. naxariistaas khaaska oo adduunyada ay haystaan waa midda ay ku gaarayaan naxariista kale ee jannada iyo raallihanshaha rabbul caalamiin ee aakhirada. taas waa macno oo arraxmaani arraxiim. macno labaad ayuu ibnu jariir sheegay in lagu fasiray arraxmaan dhurraxma, allaha raxmadda u saaxiibka ee ku sifaysan raxma, inuu naxariisto ayuu ku sifaysan yahay. allaha arraxmaan ay dhurraxma, naxariista u saaxiibka ah. arraxiim almuusile raxmatahu ilaa khalqihi, ee raxmadiisa gaarsiiya makhluuqa uu naxariisanayo. marka raxmaan waa midka raxmadda ku sifaysan, raxiimna waa midka raxmaddaas uu ku sifaysan yahay makhluuqiisa gaarsiiyo ugu naxariista. macnahaasuna waa macnaha labaad. rabbi rabbigaygiyow yaasiir fududee, waacin allow kaalmee, ilaahayow noo fududee kitaabka oo noogu kaalmee adugu. qaala shaykhu shayqi wuxuu yidhi, sheekh asalka waxaa la yidhahdaa man jaawasa al-arbaciin, qofka afartanka dhaafo konton iyo meelahaas gaara. kadib waxaa kaloo loo isticmaalaa qofka diinta islaamka wax badan ka yaqaano, wax fiican ka yaqaano, xalaasha iyo xaaraamta waxa weyaan wax fiican ka yaqaan, taasna waa la yidhahdaa sheekh. qaala shaykhu shayqi wuxuu yidhi, shayqi al-imaamu ee dayashada ahaa. imaam waa axadka lagu daydo, axadka lagu daydo oo wax looga daydaa imaam la yidhaah. khayr in looga daydaa waa dhacda, sida nabiyaalka oo kaleeto, oo nabiyaalka ilaahay weyne subxaana wa tacaala wajacalnahum a'immatan uu ilaahay yidhi, waxaan ka dhignay imaamiyaal oo dadka khayrka ku hanuuniyo lagu daydo. waxaa dhici karta in looga daydo sharta, sidaa fircoon iyo dadkiisiiba ilaahay ku yidhi wajacalnahum a'immatan yahduuna ila annaar, waxaan ka dhignay kuwo lagu daydo oo dadka ku daydana ku hanuuniya naarta. marka imaamka waa axadka lagu daydo, waxaana loola jeedaa imaam khayr, waa imaam khayr sida ilaahay weyne subxaana wa tacaala cibaaduraxmaankaba uu ku tilmaamay inay ku ducaystaan habeenkii oo ay yidhaahdaan wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, dadka allaah ka baqa rabbiyow mid ay ku daydaan iga dhig. marka imaamka hadda waxaa loola jeedaa kii khayrka looga dayanayay oo dariiqii nabiyaalka ahaa. shaykhi al xaafid ee xaafidka ahaa, xaafidka waxaa la yidhahda qofka muxadidka ah ee xadiidka riwaayadiisa iyo diraayadiisaba wax badan ka garanaya, ilaa axaadiista inta uu garanayo ay ka badan yihiin inta uusan garanayn dabaqad walba. marka kaasa xaafidka la yidhaahdaa. shamsuddiin waxa weeyaan laqabkiisii. muxamed ibnu axmed ibnu cuhmaan adahabi ghafara allaahu lahu, allaha u dhaafo oo u dembi dhaafo, nuskada mashhuur sidaas weeye.
نسقدا سميرنا waxa weyn rahimahu allah allah un xarisa taala allah saree labadaas lafdiya ku kala taala isku khilaafsan yihiin alhamdu mahad lillahi allah yusugnaaday aman wanaagsan iyo mahad allah iskale ala al-iimani rumayntan rumaynaan uga mahadinayna bihi billahi allah ilahi ni'amti sadamantud ayaan uga mahadinayna waxana ugu weyn ni'amtaan uga mahadinayno waxa weyn rumayntan rumaysanahay sababtoo ah adoomada ni'amta ilahi si way badan yihiin haday tiri tagaana ma koori karaan laakiin nimcada ugu weyn waa ni'matul iiman wal islaam nimca leegu ma jirto sidaas ugu hormariyay ala al-iimani rumaysanantaan rumaysanahay ayaan ilahi uga mahadinayna bihi billahi aan rumaysannahay wa bikutubihi kutubtiisu soo dejiyey rumaynta aan rumaysannahaan uga mahdinayna oo waxa weyn yahuudu gabal beeniday gabalna rumayday wa rusul nasaaraduna sidoo kale ay yeeshay wa rusulihi rusulshiisi uu soo diray rumaynta aan wada rumaysannahay dhammaantood taasan ilaahay uga mahdinayna oo nimca ilaahay nagu khasiso nasiiyey ah baynamaa waxa weeyaan yahuuddu ay rusulshii gabalna beeniday gabalna rumayday nasaaraduna gabalna beeniday gabalna rumayday wa malaa'ikatihi ilaahi malaa'igtiisa rumaynta aan rumaysannahay ayaan ku mahadinaynaa wa aqdaarihi qadar yaalkiisa waxyaalaha ilaahay qadaray ee koonkanka dhacaya ee shar iyo khayr leh kulli ilaahay inuu qadaray rumaynta aan rumaysannahay taas ayaan ilaahay uga mahadinaynaa wa sala allahu allah ammaano calaa nabiyina nabigeenni korkiisa muxamedin ee muxamed ah wa aalihi eheladiisana allaha ammaano wa ansaarihi gargaarayaalkiisa kuu u gargaaray ee nabiga u gargaaray ansaar ahaa ilaahi weyna iyagana ha ammaano salaatan ammaan ammaantaasoo daa'imatan joogta salaadaasoo tuxilluna na dejinaysa daara alqaraari daarta nagaadiga guriga lagu nagaadoon laga guurayn waa jannada eh fii jiwaarihi nabiga dariskiisana na dejinaysa haadaa kanu kitaabun waa kitaab kitaabkaasoo naaficun oo anfacaya fii macrifati alkabaa'iri kabaa'irta garashadooda kitaabkanu waa kitaab aada u anfacaya oo wax weyn ka taraya kabaa'irta garashadeeda ijmaalan duuduub ahaan loo garto kabaa'ir maxaa la yidhaah wa tafsiilan kala saarid loo garto dembi hebel waa kabiira dembi hebel waa kabiira dembi hebel waa kabiira waxa weyn waa labo in duuduub loo gato la yidhaahdo dembigii calaamadaas lagu arkaa waa kabiira waana midda uu muqadimadiisa uu wax weyn ku keeni doono iyo in tafsiil loos kala saaro la yidhaah hebla waa kabiira dembi hebelna waa kabiira dembi hebelna waa kabiira labadaba aad ayuu anfacayaa kitaabkaanu razaqana allah ilaahay ha nagu risaaqo asagaa sarreeye rasaqana allaahu allaha nagu risaaqo ijtinaabahaa kabaa'irta ka fogaanshadeeda kabaa'irtaas ka fogaanshadeeda allaha nagu risaaqo biraxmatihi bisababi raxmatihi naxariistiisa sababteedna allaha nagula risaaqo haadaa kanu kitaabun waa kitaab naaficun oo anfacaya fii macrifati alkabaa'iri kabaa'irta garashadeeda ijmaalan duuduub ahaan loo garto wa tafsiilan kala saarid loo garto razaqana allahu allaha nagu risaaqo ijtinaabaha ka fogaanshadeeda biraxmatihi bisababi raxmatihi naxariistiisa sababteedna ha nagula risaaqo qaala allahu ilaahi wuxuu yidhi tacaala alla waa sarreeyaahe in tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kuwiisa waaweyn maada dembiyay ku dhacaydaa kabaa'ira maa dembi kuwiisa waaweyn haddaad ka fogaataan tunhowna laydinka reebayo canu xaggiisa nukafir waan asturaynaa cankum xaggiinna sayi'aatikum xumanyaalkiinna wa nudkilkum waxaana idin gelinaynaa mudkhalan makaanugelin makaanugelintaasoo kariiman wanaag badan allah subxaanahu wa tacaala ayadan wuxuu ku leeyahay dunuubta kuwooda waaweyn dunuubta laydinka reebay kuwa waaweyn haddaad ka fogaataan laba shayaan idinku abaalmarin midda koowaad dunuubtaas waaweyn maadaamaad ka fogaateen kuwa yaryar ayaan idin dhaafaya oon idinka asturaya maba laydin tusayaba waa laydinka asturin oo waa laydin dhaafin tan labaad oon idinku amaalmarin waxaan idin gelin makaanu gelin wanaagsan waa jannada jannana waan idin gelin aayaddan laba xugun oo waaweyn ayay caddayday kan koowaad waxa weeye kabaa'ir iyo sagaa'ir dunuubta in loo qaybiyo way caddayday tan labaadna ka fogaanshada dunuubta kabaa'irta laga fogaado faa'iidada laga helayo kow inay ka mid tahay in waxa weeyaan ilaah dembigaaga dhaafo jannadana ilaahay ku geliyo alxaafid ibnu kathiir raximahu llahu tafsiirka aayaddan wuxuu yidhi qowluhu tacaala in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhowna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wuxuu yidhi ida ajtanabtum kabaa'ira alithmi marka fiiri maadi ithmi uu ku fasiray kabaa'ira alithmi dembiga kuwiisa waaweyn haddaad ka fogaataan allatii nuhiitum canhaa dunuubta laydinka reebay kafarnaa cankum sagaa'ira dunuub waxaan idin dhaafaynaa dunuubta kuwooda yaryar waadkhalnaakum waxaan idin gelinaynaa aljannata janno
sidaas darteedu alla yidhi yuu yidhi wanudkhilkum mudkhalan kariiman, ma kaanu gelin wanaagsan inay gelinayna, ma kaanu gelintu inay jannad tahay ayuu kuu caddayn oo kuugu fasiri. Al-Allama Cabdiraxmaan ibnu Naasir Sicdi raximahullah kitaabkiisa tafsiirka taysiiru kariimi raxmaan fii tafsiiri kalaami lmannaan markuu aayaddan fasirayay wuxuu yidhi wacadahum annahum ida ijtanabuu kabaa'ira almanhiyaat ghafara lahum jamiica adunuubi wasayi'aat wa adkhalahum mudkhalan kariima, waxa allaah u ballan qaaday hadday dadku ka fogaadaan waxa laga reebay kuwooda waaweyn inuu dembiyaalka dhammaantood u dhaafin, ilaahay sayi'aadka kaleoo dhan inuu u dhaafin, makaanu gelin wanaagsan oo jannanaana u geynin, oo qeyrkeedu aad u fara badan yahay waana jannada oo kulminayda oy dhex yaallaan maa laa caynun ra'ad raaxo aan ilu weligeed arag, walaa udunun samicad iyo raaxo aan dhagu weligeed maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar iyo raaxo aan qalbi banu aadanba ku soo dhicin inuu qaabkaas u raaxaysto. Markaasuu kabaa'irta wuxuu tusayaa inay laba shay tahay, oo laba shay ay ka timaado sidaan muqadimada ku soo sheegnay. Kabaa'ir dunuubto dhanna labadaasay ka timaad, oo ah ficlulmaxduur wa tarkulma'muur. ficlulmaxduuri shay la reebay oo lagaa reebo allah iyo rasuul reebeen inaad samaydo waa kabiire, waan ama waa un dembi asal. ficil lagaa reebay inaad samaydaa waa dembi, dembigaasa markaas ama kabiire ama saqiira noqon. tarkulma'muur shay lagu amray inaad ka tagtaana waa dembi iyaduna, shay ma'muur ah waa dembi inaad ka tagto, oo weliba amar oo jaazim ah oo waajib ah inaad ka tagto, amar oo laazim ah oo jaazim ah oo waajib ah inaad ka tagtaana waa dembi, waa dembi. Marka dunuubtu labadaas inay ka timaado ayuu caddeeyey, wuxuu yihi wayadkhulu fi ijtinaabi lkabaa'ir, kabaa'irta in laga fogaado waxaa soo gelaya ficlulfaraa'id, waajibyaalka in la sameeyo, allatii yakunu taarikuha murtakiban kabiira, waajibyaalkaasoo qofka ka taga uu noqonayo qof kabiire ku dhacay, kabiire qof ku dhacay. Marka adugu macaanidaas cajiibka badan ayay aa'imadaasu ka sheegeen aayadda iyo wax ka sii badan. qaala alxaafidu dahabi, xaafid dahabi marka aayadda markuu sheegay wuxuu yidhi faqad takafala allah, ilaahay wuxuu kafaalo qaaday, subxaanahu allah nasta wa tacaala allah sareeye, bihaada annasi naska aayaddan, liman qof wuxuu ugu kafaalo qaaday ijtanaba ka fogaada alkabaa'ira dunuubta waaweyn, bian yudkhilahu inuu gelinayo aljannata janno, ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday aayaddaas waa in tajtanibuu kabaa'ira maa tunawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariiman, taas weeye. markaasuu yidhi faqad takafala allah, allah wuxuu u kafaalo qaaday, subxaanahu allah waa nastahan yahay, wa tacaala allah waa sareeyaahe, bihaada annasi naskan oo aayaddana, liman qof wuxuu ugu kafaalo qaaday ijtanaba ka fogaada alkabaa'ira dunuubta waaweyn, bian yudkhilahu inuu gelinayo aljannata janno, saasaa lagu kafaalo qaaday. wa qaala tacaala, ilaahu wuxuu yidhi waladiina, dadkii ayaa aakhira u khayr badan tahay. aayadda waxay macno ka horreeyay ku xiranto in la fahmo ay muhiim tahay. waxaa ka horreeyay allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wamaa cinda allahi khayrun wa abqaa, waxa ilaahay agtiisa yaalla jannada iyo raalli ahaanshadiisa aa khayr badan oo baaqi ahaansho badan. wamaa cinda allahi khayrun wa abqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, waxayna aakhira u khayr badan tahay dadka iimaanka leh ee xaqa rumeeyey ee rabbigood tala saarta. dadkaas marka aakhiradu oo khayr badan tahay ayaa la tilmaamayo. alla wuxuu yidhi waladiina, dadkii ayuu u khayr badan yahay, waxaa alla agtiisa yaalla yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi dembiga kuwiisa waaweyn. fiir aayaddii hore maxay tiri kabaa'ira ma, marka maadu maxay ku dhacayda ahaan idhi ithmi oo dembiya, waatana aayaddana kuu fasiri. waladiina, dadkii ay aakhira u khayr badan tahay yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi dembiga kuwiisa waaweyn iyo walfawaaxish kuwiisa foosha xun. marka aayadda si sariixa waxaa laga fahmin waxa weeyaan dunuubta inay laba tahay, kuwa waaweyn oo fool xun iyo waxa weeyaan kuwa kale oo ka yaryar. wa idaa maa qadibuu, markay caroodaanna hum yakfiruuna, dhaafoon aarsan oo aar gudan. maxay kala yihiin marka kabaa'iru alithmi iyo walfawaaxish, labaduba kabiire isla yihiine, maxaa labadan magac kala yihiin? labada magac oo ah kabaa'ir alithmi walfawaaxish, kabaa'ir iyo fawaaxish, waxay ka mid yihiin alfaadda la yidhaahdo ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa, alfaad badan oo waxaa jirta haddii hal meel lagu wada sheego waxa weeyaan laba macno kala noqda, mid ka mid a haddii la sheegana
mid kaasu uu labadii macnaba isku wato. Hadda labadan lafdiyo kabaa'ir iyo fawaahish isku meel markii laga sheego farqiga u dhaxeeya way kala duunanayaan. Oo waxa weyn fawaahishta waxaa la yiraahdaa dambi kasta oo nafta uu ku jiro daaci u yeeraya, macnaha ay naftu rabto u ilato sida zinada iyo waxa weeyaan tuugada iyo kuwaas waxaa la yiraahdaa fawaahish, qamr cabidda iyo waxa weyn taasa waxaa la yiraahdaa jaad cunidda iyo kuwaas dunuubta oo nafta ay ku jirto ragba ugu jirto ay rabto oo daaci ugu yeerayo nafta u jiidaya uu nafta ku dhex jiro, kuwaas fawaaxisha la yiraahdaa. Kabaa'irta inta kalena kabaa'ira la iska yiraa, markii isku meel lagu sheego nuucaabay u kala duwan yihiin. Haddii laakiin ay kala tagaan oo kabaa'ir meel lagu sheego oon fawaaxish la sheegin, kabaa'irtii oo dhan ku wada jirto oo soo hoos galayda oo fawaaxishtii ay kow ka tahay, haddii fawaaxish kaliya la sheegana kabaa'irtii oo dhan way iskula jirtaa. Alfaada nuucaas waa badan yihiin, miskiin iyo faqiir ah ka mid a. Isku meel haddii lagu sheego waxa weyaan faqiirka waa mid aan heli karin maalin kasta wax uu u baahan yahay niskeed, xataa iska daa inuu wada hele nis xataa ma heli karo. Faqiirkuna waa qofka yoomiya wuxuu u baahan yahay nis ama wax ka badan heli kara, laakiin kifaaya aan heli karin wax ku filan. Waa marka isku meel lagu sheego, laakiin haddii faqiir keligiis meel lagu sheego, faqiir iyo miskiin macnihiis way isla wataa. Haddii miskiin keliya meel lagu sheegana, faqiir iyo miskiin macnihiis way isla wataa. Waxaa ka mid a waxa weeyaan albiru wataqwaa. Haddii isku meel lagu sheego, biriga waxaa loola jeedaa ficlu daacaad, wanaaga samayntiisa. Taqwadana waxaa loola jeedaa ijtinaabu lmuxaramaad, muxaramaadka ka tegidooda ka fogaanshadooda. Laakiin mid ka mid a haddii meel lagu sheego waxa weeyaan labadii macnaba wuu wataa. Sidaasoo kale waxaa ka mid a aliimaan waalislaam, aliimaan alislaam. Isku meel haddii lagu sheego macnahoodu waa kala duwan yihiin. Iimaanka waa macaanida quluubta ku jirta, allah rumayntiisa, kutubtiisa rumayntiisa, rusushiisa rumayntiisa, malaa'igta rumaynteeda, qadarka rumayntiisa, qiyaamaha rumayntiisa. Waa acmaashaas baadiniga ah oo quluubta ah asalka. Islaamkuna waa acmaasha daahirada ah, shahaadateynkii, salaadii, sekadii, soonkii iyo xajkii iyo acmaasha kaleoo daahirka ah oo muuqata. Laakiin haddii mid ka mida la sheego oo waxa weeyaan islaam kaliya la sheego, labadii macnaba wuu wataa. Haddii mid ka mida la sheego iimaanka kaliya la sheego, labadii macnaba wuu wataa. Waa alfaada la yiraahdo idajtamacaa, hadday meel ku kulmaan oo meel lagu wada sheego, iftaraqaa, waa kala tagaan oo laba macnay kala leeyihiin. Waidaftaraqaa, hadday laakiin kala tagaan oo hel kelmood ka mida la sheego oon kelmaddii kale la socon, ijtamacaa, waa kulmaan oo kelmaddaana labadii macnaba wadata. Marka alfaadaas ayay ka mid yihiin kabaa'ir ulismi iyo fawaaxish. Aimadan aaday u caddeeyaan, aimada tafsiirku kabaa'ir iyo fawaaxish way caddeeyeen farqigaas aan sheegnay inuu u dhexeeyo. Ahlucilmiga caddeeyey waxaa ka mid a cabdiraxmaan ibnu naasir usicdi raximahu llahu tacaala, kitaabkiisa tafsiirka taysiiru kariimi raxmaan fii tafsiiri kalaami lmanaan, wuxuuna yidhi waalfarqu bayna alkabaa'ir waalfawaaxish, kabaa'ir iyo fawaaxish farqiga u dhexeeya, maca anna jamiicaha kabaa'ir, iyagoo dhammaan ay kabaa'ir wada yihiin, anna alfawaaxish fawaaxishta, hiya dunuub waa dunuubta, alkibaar ee waaweyn, allatii fi nufuusi daacin ilayha, ee nafafyaalka ay ku sugan yahay wax u yeeraya iyo rabitaan, ka zina wanaxwi, sida zinada iyo wax la midka. Waalkabaa'ir kabaa'irna maa laysa kadalika, waa waxaan sidaas ahayn. Wuxuu yidhi cabdiraxmaan ibnu naasir usicdi haada cinda aliqtiraan, saas waxaa loo kala saaraa markay isla xiriirsadaan isku meel lagu sheego. Wa amaa maca ifraadi kulli minhumaa, haddii mid kasta la gooni loo sheego canil aakhari kan kale laga gooni yeelo, yadkhulu fiihi, kii kalena waa soo dhex geli. Marka macnahaas weeye, wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi alladiina, dadka yajtanibuuna ka fogaada, kabaa'ira alithmi dembiga kuwiisa waaweyn, iyo walfawaxisha kuwa foosha xun, ila lamama kuwa yaryaro sagaa'irta maahane kuwa kale ka fogaada, laakiin sagaa'iru ay ka dhacdo, ina rabbaka rabbigaa waasicu lmaqfirati, dhaafidiisu waa miri ballaaran tahay, uu dembi dhaafin, waa u naxariisan. Sidaasuu allah rabbulcaalamiin leeyahay. Aayaddaana sida aayaddii ka horreyday ay laba shay caddayn, midda koowaad dunuubta in loo qaybiyo kabaa'ir waaweyn iyo lamam oo sagaa'ir ah, tan labaad in qofkii kabaa'irta ka fogaada raxmadda alle waasica iyo maqfiradiisa uu ehel u yahay. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waaljumucatu ila aljumuca, jumca ilaa jumca kale laga gaaro, wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaan ilaa ramadaan kale laga gaaro, kafaaratun limaa baynahumaa, dembi dhaaf ay u yihiin intuu dhaxayda, maa lam tuqsha alkabaa'ir,
haddaan kabaa'irta lagu dhicin oon la daboolin. Xadiidkan imaam muslim uu saxiixiisa ku wariyey nabiga sallallahu calayhi wasalam laba faa'iido waaweyn ayaa ka mid a fawaa'idda uu noogu caddeeyey. Midda koowaad waxay tahay cibaadaadkaas la sheegay oo ah shanta salaadood iyo jumcada iyo ramadaanka inay kafaara guud u yihiin sakaa'irta. Tan labaad, dunuubta in loo qeybiyo kabaa'ir iyo sakaa'ir. Dunuubta in kabaa'ir iyo sakaa'ir loo qeybiyo uu caddeyn xadiisku, ilaa wuxuu yidhi waa loogu dembi dhaafin qofka, waa shardi inaan kabaa'ir uusan la imaan. Marka isagoon kabaa'ir la imaan, waxa kaloo loo dhaafin waa sakaa'ir. Marka saas in loo qeybiyo uu ku cadiyay xadiiska. Tan labaad, in cibaadaadkan waxa lagu dhaafaya ay sakaa'irta tahay ee aysan kabaa'irta ahayn wuu caddeyn xadiiska. Macnaha xadiiskana waxa weeye, qofka markuu salaad tukado, mathalan salaad subax uu tukaday, duhurkiiyaa la gaaray, salaada duhur waxaa loogu dhaafin dunuubtii u dhexeyday salaad subax markuu tukado ilaa duhur laga gaaro, wixii dunuub u galo sakaa'ir ayaa loogu dhaafin. Casirka markuu tukado ee salaad saxa tukade ee salaadiisa sugo, salaada wax lagu dhaafin. Waa salaad taya leh ee waxa weeye shuruuddeeda la ilaaliyey, arkaanteeda la ilaaliyey, awqaaddeeda la ilaaliyey, khushuuceeda la ilaaliyey, jamaacadeedii la ilaaliyey. Salaad noocaasa weeye, ina salaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar, salaaddu markaasay noqon wasfigaas yeelan. Marka salaada noocaasa qofku markuu tukado waa nuuca. Dana casir markuu tukado waxa loo dhaafin wax alla wixii dembiyaha ee ka dhacay duhur iyo casir inta u dhexeyday. Haddana markuu maqrib tukado waxa loo dhaafin wixii dunuub ah ee ka dhacay casir iyo maqrib dhexdood oo aan kabaa'ir ahayn. Haddana marka cisho uu tukado waxa loo dhaafin wixii dunuub ah ee ka dhacay bayna alcishaa'i waalmaqrib ee waxa weeyaan aan kabaa'ir ahayn. Markuu salaada subax tukadana waxa loo dhaafin wixii dunuub ah ee ka dhacay bayna alcishaa'i waalsubxi, cishaha iyo subxiga inta u dhexeyda. Marka waa webi hortaada mara shanta salaadood, siduu nabigu sallallahu calayhi wasalam ku mithaaliyey, oo aad maalinkii shan goor ku qubaysanaydo wax wasaquna jirkaaga ku baaqi noqon mayaan mar haddaad sidaas yeesho. Marka waa faa'iido aad u weyn. Qaala alxaafidu dahabiyo wuxuu yidhi markuu xadiiska sheegay, fatacayana, waxaa caynooday oo waajib noqday calaynaa, korkeennana waajib caynaya ku noqday, alfaxsu baarid can ilkabaa'iri, kabaa'irta la baaro. Waajibay nagu noqotay, waajibay nagu noqotay. Maa hiya, maxay tahay kabaa'irtu in la baaro? Likay yajtanibaha, si uu uga fogaado kabaa'irta almuslimu, qofka muslimka. Sababtoo ah waxa weeyaan shayga aan xaaraamta laga fogaa karin ilaa asaga in la helo maahane, waajibu noqon in asaga la helo. Wixii aadan xaaraanta ka fogaa karin haddaan asaga la helin, ilaa xaaraamta inaad ka fogaataa waa waajib. Wixii marka waajibkaas aadan ku guda karin oo xaaraamta aadan ka fogaa karin ilaa asaga la helo maahane, asna waajib weeye. Maxaa yeele qaacidadu waxay tahay maa laa yatimu lwaajib ilaa bihi fahuwa waajib. Sidaasoo kale waxa ah wixii xaaraamta waxa weeyaan aan laga fogaa karin ilaa in la ogaado maan, ilaa xaaraamta ka fogaanshadeeda waajiba, xaaraamta ka fogaanshadeeda waajiba. Wixii marka haddaad samaydo xaaraam aad ku dhacaydana waa xaaraam, oo waxa weyaan alwasaa'il laha axkaam almaqaasid. Marka maadaama in kabaa'irtii laga fogaada ay waajib tahay iyo dunuubtii, qofkii hadduusan oqoon kama fogaa karo. Marka maadaama ka fogaanshadii ay cilmiga ku xiran tahay, cilmigiina waa waajib inaad ogaato maa hiya alkabaa'ir, maxay tahay wamaa hiya asagaa'ir. Labadaba inaad ka fogaataana waa waajib, laakiin way kala daran yihiin. Fatacayana, waxaa waajib ku noqdo ku caynoobay calaynaa, korkeena alfaxsu baarid can ilkabaa'iri la baaro, maa hiya maxay tahay. Likay yajtanibaha, si uu uga fogaado almuslimu, qofka muslimka. Fawajadnaa, waxaan ogaanay alculamaa, culammadii, qad ikhtalafuu, inay isku khilaafeen fiihaa fil kabaa'ir, kabaa'irta inay isku khilaafeen maxay tahay, waa imisa, see calaamadee lagu garan. Saasaan ogaanay, qad ikhtalafuu fiihaa, inay isku khilaafeen. Faqiila, waxaa la yidhi hiya kabaa'irtu sabcun, waa toddoba. Kabaa'irtu waa toddoba, saas qowlaa qaba. Waxtajuu, waxay wuxuu jeesteen biqowlihi, nabiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi ijtanibuu, ka fogaada asabca almuubiqaad, toddobada dembi ee wax halaagta ka fogaada. Fadakara, nabigu wuxuu sheegay ashirka, shirig yeelidda ilaahay loo shariig yeelo, wasixra, falfalka, wa qatla nafsi, iyo naf ilaahay xarima in la dilo dilkeeda, wa akla maal yatiim, wa akla maal yatiim, maal agoomeed oo la cuno, wa akla ribaa, ribada oo la cuno,
والتولي جيسشو يوم الزحف مالين كمسلم إيا قال دقال ما يان لجيستو العرارو وقد فالمحصنات إيا قبضها دورسن أو زين الوغوط المامو محصنات قبضها أو دورسن أو زين لكات دورسن أو زين الوغوش يقول لي رواز زاني كواس تضبادة شوكش متفقون عليه انتي يري تضبادة دنبي ايو حلاك تكات لرابة او تضبادة سنبقو الشيكي صلى الله عليه وسلم بعض العلماء ما كبحي رهدين هل كاسوح لغا فهمه كبائرتو ني تضبادة انتهي وحو ينوحي كسوهرانا اي سقائريه ساس اي بعض العلماء يرهدين لكن وقدونا قول كاسو انو سان سواب اهي سواب كونا او سيداس غير كيدي اهي وجاء مرك تضربا ميد والبابو كإيمان دونا أبوان تيسان كوش الرحينا وهذا الكهر دقي منه تضربا ميد كستبابو كإيمان اللي كبير تكمدي هنا وجاء وحى كس كيمد عن ابن عباس عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال إنه يري هي كبائرتي إلى 70 تضربات أي أقرب أقدوته منها كبائرتا إلى 7 تضرب تضرب إلى النقطة تضربات إلى النقطة أقدوته تضبا إن لي رواه تضبا وحي أقدو دهي تضباتا إني تهي مركا تضبا ما أهانه وكبرا تهي وي هذا كاسم عنيسة أثر كاسم المجرير الطبري تفسير كوكوري ابن أبي حاتم لتفسير كوكوري ابن كثير سداس وكالاتو بيهاق شعب الإيمان أيو كوري رقم كأثارتا وحو ينتضبا كون بغل يكونتون ابن المندر لتفسير كوكوري سداس وكالاتو سخاونا المقاصد الحسنة أيو كوريي رقمك أفر بغول لحدن يتضبو سنة صحيحة لكن سيدان وي وحوين سنة صحيحة متكاسله أو مقاصد الحسن كوريي سخاوي وقولي أن ابن عباس سئل كم الكبائر وحلوي دي كبائرتو وإمسا السبع هي ما تضبع كبائرتو قال وحوري إلى 700 أقرب منها إلى 7 تضبع بقولي كبائرتو وقلو دهي تضبع إني تضرب النقاط إسكداي تضرب غلي كلوده هدي ليه تضرب يتضرب غلي كلوده تضرب غلي كلوده مركا تعس وحي كتوس إذا كبائرته آت إني أبلن طاي إلى هن كم من قلنا خدنا قاعدة آت مهمة أيو ضرب لقي وهو يري غير أنه لا كبيرة مع استغفار لكن وإني أقعدته كبير ما شرته استغفار لشر كده معناها قفكو هذو كطوبات كانوا دم أن طوبات على كده فين ما شرو دم بكستغفكو إلهي وق طوبات كانوا وحوين دم بقاس إلهي وكاتر ترين هذه التوبة أي شروط دي ورطه أي توبة صحيحة تهي مركز إلي ولا صغيرة مع إصرار وحوين مدى ذكال وإن هذا قادتا دم بقا قفكو هدود دائمو أو تشوك تيو أو مركز تصمين أيو صغيرة معهم مجل دم بيار هدين للدائمو هدين قفكو صغيرة للدائمو كبيرة وي دم بوين أيو كنغون وقاعدة آت وين أو مهمت وين ناله مهمت وين ناله marka taasna waa muhiim halkaasna waxaan ka ogaanay in kabaa'irtu ay aad u badan tahay todobana ay aad uga badan tahay qaal al hafidh dhahabi wuxuu yiri wa sadaqa rum ayuu sheegay abdullah ibn abbas wa sadaqa rum uu sheegay wallahi allaan ku dhaartu yiri ibn abbas rum ayuu sheegay wal hadith hadith kan oo todobada sheegay fana fihi dhixdiisa kuma sugna hasrul kabaa'ir kabaa'irtu illa kooba kuma sugna hadithku kabaa'irti ma koobin mana dhihin intaas ay ku kooban tahay walladi قولك يتجيه طاسا ويقوم أنكو يستاغي عليه كوركي يستأد دليل الدليل أن من ارتكب قفكي كردعا حوبا دنبي دنبي من هذه العظام كوان ووين كمدة دنبي يسو مما شيء كمدة فيه الإحديس حد حد وكجر في الدنيا الدنيا ذا الإحديدة كالقتل سيدة الدلك وكالة والزنا سيدة الزنا وكالة والسرقة سيدة توقد وكالة أو جاء أما أويماد فيه الإحديس وعيد قود في الآقرة آقرة ومن عذاب عذاب لسكو قوديو وغضب على إله اللي اسكوكو قوديو وتهديد دين وحوين عقاب اللي اسكوكو قوديو أو أما سيلوعين الله اللعنضو فاعله قفك السميي على لسان نبينا النبينا عربك سيلوعو اللعنضو محمد دين إيه محمد صلى الله عليه وسلم فإنه دنبقى سو كبيرة وكبيرة فإنه كبيرة وحي جواب وطهي من ارتكب من تشرط يده ولا بد وانا لقى مرمع وهو لا يحافظ ذهب رحمه الله وصدقهم وشيغي والله إلا نكون أرتبنا عباس والحديث الحديث كان تضبط الشيغي ما فيه الحديث ومصر حصل الكبائر كبائر تكوبي الدير مركة وحولية كبائر تولى سكوك الله لكن قولك التوصن إي صوابك إي راجحة وحولية هي والذي قولك يتجيه التوصن ويقومون كو يستاغي عليه كوركي سأد دليل دليلك وحولية هي إن حد الله سميه إي أنا ترين كبائرت
waxaan leeyahay xadkaas qofkii ku dhacay dambi weyn, dambiga weyn maxaa lagu yaqaan? Waa in adduunka xad ka laazimo, sida dilka oo kale. Qof muslima la dilo, waxaa laga jideeyey qofkii qof muslima u dila qasad iyo cudwaan, waxa weeyaan in loo dilo. Ama zinada oo kale xadaa laga jideeyey, ama tuugada oo kale xadaa laga jideeyey, qamra cabidda xadaa laga jideeyey, isbaarada xadaa laga jideeyey, dunuubta xadka laga jideeyey qofkii gala. Waa kow, waa calaamad lagu qeyn kabiira taa. Amase waciid aakhira kusoo arooray, oo waxaa la leeyahay qofkii dembigaas gala jannada ma galo, jannada ma uriyo. Jannada waxa weeyaan shan boqol sano intii laga soo cafiyaahe uma jirsado. Waxa weeyaan naarta ayuu u waajibtay, janna waa ka xaaraan. Naar cadaab aakhira loogu goodi, ama cara alla la sheegay, cara alla ku dhacdaa leeyahay, iyo good loo goodiyey. Amase waa la lacnado, nabiga lacnaday sallallahu alayhi wasallam qofka sameeyey. Calaamadahaas dembigii lagu arko, waxaa la leeyahay dembigaas waa kabiir. Calaamadahaas lagu garanaa in xad adduunka loo sheegay, fiil in waciid aakhira loo sheego. Waciid aakhira waxa weyn jannada ka xaaraam, naara u waajibtay, jannada ilaahay ma galo, waa waxaas oo kale. In loo sheego waxa weeyaan ghadab cara ilaahay, iyo in lacnad nabigu uu lacnado sallallahu alayhi wasallam. Afar calaamo waaweyn wey, sidaas ayuu yiri. Calaamadahaas lagu garta wey. Marka waxaad mooddaa xoogaa calaamadahaas uu sheego afartaa in wax ka maqan yihiin, waana siyaaqa uu ku socodoonan arki doono. Saas darteeda mashhuur Ibnu Xasan Ala Salmaan ma kitaabka uu taxqiijinayay hadal cajiib badan ayuu ku daro calaamado dhowr ah, oo dhowr iyo toban ah ilaa 7-10 calaamado oo kale oo kabiirada lagu garto intaan uu sheegay. Marka lagu daro wuxuuna yiri markuu intaan sheegay, wuxuu yiri walow zaada, hadduu siyaadi lahaa aad u fiicnaa laheed. Maa jaa fiihi nafyu iimaan, wixii uu ku yimaado iimaanka in laga afiyo. Kabiira wey dembiga, haddii uu qofka la yidhahdo dembigaas qofkii gala iimaan maleh, laa yu'min aliyd, laa yu'min aliyd, iimaankii laga anfiyo waa kabiira. Waa calaamada uu ku daray oo koowaad. Amase sumiya kabiiratan, oo si sariixaba kabiira loogu magacaabo qur-aanka ama sunnadii, taasna waa calaamad labaad oo lagu gara karo dembiga inuu kabiira yahay, oo in lagu daro u haboon xadkan, oo muubiqa in lagu tilmaamo inay tahay dembigu xalaaga, sida toddobadii haddeeran soo ogaanay. Taasna waa calaamad weyn oo tusayda inuu kabiira yahay. Aw faaxisha, in lagu tilmaamo inay faaxishato dembi falx u yahay, taasuna qur-aanka laga fahmay sariixiisa faaxishadu inay kabiirada ka mid tahay. Aw min camali shaydaan, in shaqa shaydaan, in shaqadaasu tahay ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku tilmaamaan. Waa calaamad lagu fahmo dembigaas inuu kabiira yahay, camal lagu tilmaamo camalu shaydaan. Aw wasafaha, aw wasafa faacilaha biannahu fisqun aw faasiqun, amase la yiraahdo dembigaas waa fisq, ama la yiraahdo qofkii sameeya waa faasiq, waa calaamad lagu gara karo dembigaas kabiira inuu yahay. Mar haddii la yiri qofkii sameeyey waa faasiq, ama la yiri dembigaas waa fisqi. Calaamada kale to toddobaada lagu gara karaa waxa weeyaan bari'at minhu dhimma, haddii la yiraahdo qofkaas dhimmada baryi kata, oo ilaahay ammaanadiisi baryi kata, waa calaamad weyn oo lagu gara karo dembigaas inuu kabiira yahay. Calaamada kale lagu gara karaa waxay tahay laysa minna, haddii la yiraahdo naga mid ma aha, oo ummaddii nabiga laga anfiyo, waxaa laga garanayaa calaamadaas inay tahay dembigaas inuu kabiiraya. Oo amase la yiraahdo yutbacu calaa qalbihi, qofka dembigaas gala qalbigiisa ilaahay waa xira, dabci lagu sameeyaa xaqu ma galo, taas waxay tusaydaa dembigaas inuu kabiira yahay. Oo yuxbadu camaluhu, waxaa kaloo calaamada kale taa lagu gartaa dembiga inuu kabiira yahay, haddii la yiraahdo qofkii dembigaas gala camalkiisu waa buri. Aw bimaqti faacilaha, faacilkeeda in loo carooday, taas laakiin xadkii waa ku jirtay Xaafid Dahabi. Aw ana allaha khasmuhu, calaamada kale lagu yaqaana waxay tahay haddii la yidhaha allah qofkaas la doodayo, qof kale maalinta qiyaamaha la doodi mayo, qof kale la doodi mayo, waa calaamad. Calaamada kale lagu yaqaana waxay tahay annahu xajaba tawbata canhu, haddii la yidhaha dembigaas qofkii gala ilaahay toobadda waa ka xijaabay, waa calaamad weyn oo lagu garto dembigaas inuu kabiira yahay. Aw annaha xaaliqatu diin, waxaa kaloo lagu gartaa dembiga inuu kabiira yahay haddii la yiraahdo waa diinkay xirtaa, xaaliqatu diin, diintay xirin dembigaas waa kabiiro. Waxaa kaloo lagu gartaa wiiri awil ikhbaaru bitaxriimi ljannati calayhi, haddii la yiraahdo jannadu waa ka xaaran, la taas waa waxay soo gelin xadkii uu sheegayo ah waxa weyn cuquubo aakhiro ayay soo gelin. Aw ana allaha laa yanduru ilayhi, haddii la yiraahdo ilaahay maalinta qiyaamaha ma fiiriyo,
waa calaamad weyn oo tusayda waxa weeyaan inuu dambigaas kabiiraya oo wasfu bi dalali aw al khusrani ama sa in lagu tilmaamo dalal oo leena qofka dambigaas galay waa baadiyoobay xaq oo dad xaqeeda ka baadiyoobay ama leena waa qasaaray qofkaas waa calaamad tusayda inay kabiiray tahay duu sidaas ku dari laha lakaan ajwad saas aad u fiicnaa lahayd wiil waana xaqka wuxuu jira amaliyan yuusan afka ka dhihine waa dariiqada uu ku socday amali ahaan kitaabkan oo si cad uga muuqanaysa khaas ahaan fasalka ugu dambeeya ee faslun jaamicun lima yaxtamilu annahu min alkabaa'ir marka kabiirana xadkeeda ugu fiican waxa weyn waa taas weeye kamatinigiyan ku laabane wuxuu yidhi xaafid dahabi raximahullah waladi qowlka yatajiu toosan wayaquumu ku istaaga calayh korkiisa daliilu daliil anna man qofkii irtakaba kora xuuban dembi dembigo min haadihi alcidaami dunubtan waa weyn kamida dembigaasoo mimaa shay kamida fii dhexdiisa xadun xad uu ku sugan yahay fi dunyaa dunyada dhexdeeda oo xad ka laasima wadaalika mithaalkii kalqatli dilkoo kale weeye iyo wazina zinadoo kale iyo wasariqati tuugadoo kale weeye oo amase jaauu yimid fii dhexdiisa waciidun goodi fil aakhirati aakhira dhexdeeda laysugu goodiyo min cadaamin cadaab waqadabin caro wa tahdiidin hanjabaad oo amase lucina la lacnaday faaciluhu qofka sameeyey la lacnaday على لسان نبينا نبيغا عربكي سيقول لحنا ذي محمد محمد صلى الله عليه وسلم فإنه دنبغاس كبيرة وكبير ولا بد وانا لغا مارمان إنو كبيرة هاي مع تسليم ذلك أيضا أرنكاس لنبت قلين أيو أيضا أرنتا لنبت قلين أيو ومحال لنبت قلين أن بعد الكبائر كبائر تقبل كمتة أكبر إني كوينت من بعد قبل ككالي مع تسليم ذلك أرنتاس أيضا لنبت قلين أيو أن بعد الكبائر dunuubta kabaairta gabalkeed akbar inuu ka weyn baxdin gabal kale waa mas'ala muhiim ah iyadana inaad ogaato kabaair hadii la yiri inaan kabaairtu sinayn oo kabaairtu ay darajaad kala tahay inay kala weyn tahay marka ayuu ku baray wuxuu yiri xaafidku alaa tara miyaadan arkayn annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam cadda shirka shirkiga inuu ku tiriyey min alkabaairi kabaairta shirkiga kabaairtuu ku daray waana shirkigana dembi qofku markuu ku dhaco uu islaamka uga baxayo gaaladan uga mid noqonayo kabaairtuuna ku daro waxa weyn zinadii iyo qamri cabiddii oo qofkii hadduusan xalaashan uu waxa weeyaan uusan islaamka uga baxayn sida kabiira loogu tiriyo taasna kabiir ugu tiri marka kabaair hadii la yidhaha ma sinna wuxuu yidhi maca anna murtakibahu iyadoo qofka ku dhaca shirkiga mukhalladun lagu waarinayo fi naari naarta walaa yuqfaru lahu aan loona dami dhaafin abadan weligiis maca anna murtakibahu ayadoo qofka shirkiga ku dhaca mukhalladun lagu waarinayo fi naari naarta walaa yuqfaru lahu aan loo dembi dhaafayn abadan weligiis weligiis aan loo dembi dhaafayn waa hadduusan ka toobad keenin aan loola jeedaa qofka ku dhaca shirkiga ee aan ka toobad keenin ee shirkiga akbarka ku dhaca islaamkana waa ka baxay gaaladana waa ka mid noqday naartana waa ku waarin ilaahayna u dembi dhaafi ma qofkaas hadduusan toobad keenin qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi ina allaha alle laa yaqfiru ma dhaafo an yushraka bihi in wax lala wadaajiyo in cid kale cibaado loogu daro ilaahay ma dhaafo wayaqfiru alla waa dhaafaa maa duuna dalika shirki wixii ka sokeeya wixii shirkiga ka sokeeya ilaahay cid waa dhaafaa ma cid walba u dhaafaa waxay aad u fiicneed aayadda inuu si wax ku daro uu yidhaahdo qowlka alle uu ku daro ina allaha laa yaqfiru an yushraka bihi wayaqfiru maa duuna dalika liman yashaa liman yashaa intaas inuu dhammaystiro alla sheegay aaday muhiimad u tahay sababtoo ah wixii shirkii ka soo hara waa la dhaafaa ma wada ahan ee macnaha waxa weeye alle ciddu rabo u dhaafaa halkaas marka qaacida muhiim ah inaad ka fahanto weeye oo kitaabkan intada qisaneed aad ku anfacayda waxay tahay dunuubta laba in loo qaybiyo kabaairta in laba loo qaybiyo shirki shirkiga qofku hadduusan ka toobad keenin ilaahay uma dhaafo hadduu akbar yahay naartuu gelin waana ku waarin hadduu asqar yahayna khilaafaa ku jira ma la dhaafin mase lama dhaafayo laakiin aayadda waxa weyaan cumuumkeedu wuxuu tusayaa inaan la dhaafayn shirkiga asqarka ah inaan la dhaafayn sidaas weeye laakiin dunuubta ka sokeyda shirkiga waxa weeyaan qofka sameeyey hadduusan ka toobad keenin fa huwa taxta mashiicati illah ilaahay mashiicadiisu ku jira mashiicada alluu ku jiraana waa maxee waa sidaas alla sheegayo qofku doonana wuu dhaafin kuu doonana inta naarta geeyo oo dembigan uu galay cuquubo la-eg ilaahay ku ciqaabo marka laga soo dahiro dembigaas oo cuquubadii u manaasib kahayd la marsiiyo
ay alla naarta ka soo saarin oo jannada keenin hadiiba dhuur casab qadarkedo iimaana ama wax yar oo qalbiga uga jiray sidaas darteed qaacidada qaadanaysa waxay tahay kabaairta in badan marka la aqrinayo qaar waxa la leeyahay jannada alla waa ka xarimay waxa la leeyahay afwan jannada alla waa ka xarimay ula jeeda jannada alla waa ka xarimay qaar waxa la leeyahay naara waajibtay qaar waxa la leeyahay jannada ilaahay ma galo sidaas marka la yiraahdo dunuubtaas qofka sidaas la leeyahay laba loo qaybin waa ka qaacidahan inaad u fahanto sida ahlu sunnah jamaa ay qabaan waxa weeyeen in qofka la leeyahay jannadu waa ka xaraam naara u waajibtay jannada ilaahay ma galo inuu gaaloobay oo dambigu uu yahay dambi mukaffir ah oo qofka islaamka ka saaraya oo asalu babi waxa weeyeen bixasbi dhaatihi uu mukaffir yahay oo islaamka qofka ka saaray amase waxa weeyaan asaga bidaati mukaffir ma laakiin wuu xalashado islaamka saas uga baxay taas waxa weeyaan naska sida daahirka aad ku dureerin oo waxa leedahay jannadu waa ka xaraam ila waa gaale dambigii uu xalashado ama dambigaaba markii horeba mukaffir ahaa naara uu waajibtay jannada ilaahay ma galo daahir sidaasay ku tahay laakiin dambi aan qofku ku gaaloobin haddii la yiraahdo jannadu waa ka xaraam jannada ilaahay ma galo naara uu waajibtay macnaheeda waxa weeye jazihiisu wuxuu yahay inuusan jannada gelin fii awali lamri maca saabiqiin inuusan marka ugu horreeya janno gelin dadka saabiqiintan uusan janno la gelin ilaa laga jaseeyo dembigii uu galay marka laga jaseeyo kadibna waa geli wa maca dalika fa huwa taxta mashiicati illah haddana iyadoo sidaas tahay qofkaasu mashiicadii alle kama bixin mashiicadu allu ku jirahoo sidaan waa jazah uu mudan yahay laakiin waxaa dhici karta jazahan alla inuu ku abaalmariyo oo uu sidaas u ciqaabo oo marka dambe uu jannada keeno waxaa kaloo dhici karta inaan ilaahay jazihiisan ku abaalmarin oo iska cafiyo taasna waa inaad ogaato waa masalo muhiim ah aayadaasna aad markasta qalbiga ku haydo wayaqfilu maa duuna dalika liman yashaa waxaa kaloo muhiima aayaddan munaasabo ahaan inaan baraarujinno aayad kale oo dadka gabal ay moodaan inay iska hor imaanayaan ilaahay weynaa qowlkiisa weye ilaah uu yidhi subxaana qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim addoommadayda nafafyaalkooda ku xadgudbeeno laa taqnadu min raxmat illah naxariista ilahay ka quusanina addoommada dunuubta waa weyn la yimid ee faraha badan waxa weeyeen ee waxa weeye naftoodii ku xadgudboon cadaab u shaqeeyayo war naxariista alleha ka quusanina ina allaha yaqfiru dunuuba jamiican dunuubtao dhan alla waa dhaafa aayaddaasaasu alle ku leeyahy aayaddan alle wuxuu ku leeyahay dunuubta shirkigu kuma jiro kuwa alla dhaafa see labada aayadoo loo jamcin sida sawaabka ay loo jamcin waxay tahay aayaddan waxay ka hadlaydaa qofkan toobad keenin qofkii aan toobad keenin ilaahay weynaa subxaana wa tacaala shirkiga marna u dhaafi ma inta kalena ilaahay mashiicadiisa ku jirta hadduu doonana wuu dhaafin hadduu doonana inta u ciqaabo oo ka soo gooyo uu kadib jannada keenin aayaddan qofkan toobad keenin ka hadlay aayaddaasuna waxay ka hadlaysaa qofkii toobad keena qofkii toobad keena shirki iyo qeyrkiis kulli dembi kastaba loo dhaafi marka waxa weeyaan qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnadu min raxmat illah ina allaha yaqfiru dunuuba ilaahay dunuubta waa dhafaa jamiican dhammaan liman taaba qofki toobad keena wey aayaddaas sidaasay ka hadlayda anaasuna waa muhiim wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi innahu sha'niye man yushrik billah qofka allah uu shariig yeela faqad xarama allahu ilaahay waa ka xaaraamtinimeyey calay korkiisa aljannata jannada qofka ilaahay uu shariig yeela ilaahay jannada waa ka xaaraamtinimeyey naara u waajibtay naara u waajibtay hadduusan toobad keeni wuxuu yidhi xaafid ibn xaafid adahabi alxaafid adahabi walaa budda waa lagama maarmaan uu yidhi walaa budda waa lagama maarmaan min aljamci in la kulmiyo bayna nusuusi nusuusta waa in la jamciyo xadiis toddoba hadduu sheegay toddobadaas dunuub aan ka mid ahayn axaadiis kaleeto kabaa'ir ku tilmaamay maaha marka halka xadiis inta la qaato in layrata kabaa'irtu waa toddoba sababto oo axaadiis kaloo nabiga ka sugan sala allahu alayi wasalam ayaa sheegtay dunuub kaloo kabaa'ir oon toddobada ka mid ahayn waa in la jamciyo xadiis oo lagu wada dhaqmo een hal xadiis la qaada wuxuu yihi walaabudda waa laga maarmaan min aljamci in la kulmiyo bayna nusuusi nusuusta qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam alaa unabbiukum miyaanan idinkaga warramayn biakbari lkabaa'ir dunuubta kuwa ugu waaweyn qaalahaa kelimadaas nabigu wuxuu yihi thalaatha saddex goor ku celshay alaa unabbiukum biakbari lkabaa'ir alaa unabbiukum biakbari lkabaa'ir alaa unabbiukum biakbari lkabaa'ir weliba ma ahan kabaa'ir keliya ma dhihin kuwa ugu waaweyn uyi qaaluu waxay idhahdeen saxaabadu balaa inaadan nooga warramin iska daaye yaa rasuula allahi rasuulka ilaahay u nooga warram qaala nabi wuxuu yidhi al ishraaku billaah
وإلهي عيد كلا وحلل وذاتيو إلهي عيد كلا وحلل وذاتيو كاس أيام أكبر الكبائر كمدة وعقوق الوالدين هي اللي بدأ الوالد أو عاسي جروبه ما كان على شراكه بالله تضربه وكمدها لكن عقوق الوالدين تضربه كمد ما نبي يقول حكى هالشيء صريح وعدي دلوا تكو هو وين الكوتشرو أو كبائر وياي بل كبائر تكو هو وين وكان النبي يقول ها متكئا مد حصول ليسان وحصول أم ذيها أيوة أها أتشق ليسان فجلس وصفر فقال وحيري الله يبرروك وقول الزور إيا هذا الكبير انت ألا وقول الزور ألا وقول الزور وهذا الكبير انت روايتك الوحالي ألا وشهادة الزور إيا مرقات بياناتك مرقاتك بيان انت فما زال كبسور النبي صلى الله عليه وسلم يكررها إنو كلمة دسكو العلينا ألا وقول الزور ألا وشهادة الزور حتى قلنا إلى أنيري ليته سكت الهدو النبي آموس إلى متفق عليه ان مرقات بياناتك ام هذا الكبيان طانا تضربه ركومي تشيرين اكبر الكبائر انه هنا حديث كان نبي كعدي تاسونا وا علامه سيدا ان كبائرته تضربه اهين كليه اي تضربه اي كبائرته كميدين حديث كنا اوسن كوبين قيب كميد او شيغي فبيان وا عدي النبي عليه الصلاه والسلام ان قول الزور هذا الكبيان طا من اكبر الكبائر كبائرته كو او وين انه كميد يحي وليس له عمر السغنان هذا الكبيان طا ذكر شيغي في سبع الموبقات تضبده وحلاكته تضبده وحلاكتنا لقم الصوت دارين موبقات كانوا كميديا هنا النبي قال كان كل شيء صلى الله عليه وسلم وكذلك سداس وكلا وحاء العقوق عقوق الوالدين حديث كان النبي قال كل شيء أكبر الكبائر إنه يهي عاس والدين لماذا ومع ذلك حديث كورا تضبده الشيغينا لقم الشيغين تاسنا وعلامات كالي مركا عشر كا هل كا أيام كتشو جنينا عاونا إلهي باكم حسن انتو نوافجيه إلهي نوحن كرجلين انو نور لما استيرو وحن آد وغا قدر داران اياه ووحا ويان ربائنا ولا لها كبرارو جيو احن عنجل ده اللدوبو بادان آبا ديب انت اقول لابتا مسحو او ان مدلغ استو ديب دم بانيغا خلاباتا كوچيلانا كمسحو وحن آد ان بادان عنجل ده اقشا اخضاء او بادان سبق اللسان عرف كنو كردعو او نسكو اوغا هاي سبق اللسان كيغاس انو آد بادان يا هاي saas darteeda qof kasta marka uu dhageysto walaalka waxan ka codsanaya wixii khald bayna oo uu og yahay oo uu cad oo shaki lahayn inuu ka saxo uusan kuna qaldamin in akhda kalena oo waxa weyn aan jahli ka dhalataana way dhici kartaa inay gasho marka waqtigu igu yar darteeda ayaanan anjaladaha wada dhageysan bal aksar kooda mid aan dhageysto uma badna ila mid aan si cad ugu ogahay akhdaada ma ahane saas darteeda marka waa in ay walaaluhu ku baraarugsanaadaan oo akhdaadaas anjaladaha gasha waxa weeyaan aan lagu kadsoomin qofkii walaalaha hagaaji karo islaaxi karaan islaaxiyo intaas ayaan ku koobin Allah subhanahu wa ta'ala alam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad.